laba PhD baan qoray oo dhameeyay labada PhD labaduba waxay ahaayeen midna badda Soomaaliya baan gooni oo xog uga saaray xagga maamulka badaha iyo khayraadka badaha aan ka qoray marka inay ku jirto maamulka badda iyo korkeeda iyo hoosteeda intaba midna beriga Soomaaliya oo ah beriga dhulka hoostiisa dhexdiisa korkiisa iyo saradiisa intaba in marka la yiraahdo roobka qaabka loo xadayo aan kugu dhaco waxa ay tahay laba siyaabood saddex siyaabood baa harta roobka loo kala dafaa waa mide roobka mid in la beerto oo ciddaas iskood u beeratay waa beer iyagu ay leeyihiin ayagaa beerteen marka aad ma lahan midna waxa weeyaan dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa midna waxa weeyaan waa dadkaas waxaa lagu sameeyaa qaab xadid ah iyagoon ogeyn baa laga xadaa midna waa la xog midna waa xadid midna waa xaalad beerasho saddexdaas nooc bay kala yihiin waxaana jira marka qaab kale oo ku dhex jira oo la dhaho climate modification wax la dhaho oo cimilada in la bedbedelo sidii raba laga dhigo iyo markaas climate geoengineering waxa la dhaho iyadana oo qaab kale loo hindiseeyo hababkaas baa marka jiraan oo lagu dhacdhacaa waana wax cilmi ah oo jira roobka sida loo abuurto waxa weeyaan iskuulka waxaa lagu dhigaa koowaad iyo labaad baa lagu dhigaa dunyada annaguse ma naqaan meeshay naga martay xadista la kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama usoo socda soomaaliya matalan marka usoo socda badweynta hindiya markuu roob soo maraayo kale dadba arkaya waa ka hortegayaan markay ka hortagaan waxay sameynayaan roobkii meeshii uu ku abaarnaa oo soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kale oo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircrafts iyo aircrafts iyo fleet drone baa la qaadanayaa marka la qaato roobkiiba oo saan sidii ari socdo kale saa u socda baa gadaal laga gelayaa markaasaa waxaa lagu sii deynayaa electric wax ah electricgaas oo sii deynaya waxyaalo oo kulayl iyo qabow isku dhex jira marka hore marka dambena kulayl ka dhigaya markaas qayb badinaysa oo electricgaas oo badinaysa hawadii badinaysa waxay sameynaysaa meesha ay ka di'i lahayd marka la joogo baa las didinayaa diyaaradahaasa gadaal laga gelinayaa waa la didsanayaa daruurta buur humaag ah buur bug ah la abuurayaa buurahaas oo bugta ah oo la sameeyo waxaa lagu xardhayaa cagaar iyo kanaalo beenbeena oo biyo beenbeena ah oo wilaq leh markay aragto daruurtu markay aragto qaabkaas markay aragto daruurta markay aragto buurtaas oo buur dihin ah ay aragto iyo dhul kara kacsan oo beeno humaaga loo abuurayaa way soo raacaysaa markay waxay noqonaysaa sida hal igar maqaarey maqaarka loo xiray oo kaleeto halkaasaa baana la soo didinayaa waana buurtaasna way soo jiidanaysaa way hagaysaa si u wado meeshii la rabaa laga degsanayaa oo sidaas tartiib looga degsanayaa wayna dhacdaa wax maalin kasta Soomaaliya marka sanad walba almost sanad kasta ku dhacdaa midalan hal dowlad baa marka jirta oo xoogaa awooddaas leh run ahaantiina dowladda saddexaad ee adduunka ugu badisa roob abuuradka iyo roob dhicidda iyo waxaan oo climate modification iyo climate engineering iyo waxaas dhan ku taf ah dowladdaas marka waxay sameysaa meesheeday ka degsataa tiraka 3-4 jeer waxaa dhacday inuu daadad qaadeen iyagoo weligood aan dhulkooda roob ka di'inin roob aan laga aqoonin waxaa dhacday roobabkii inay daadad ay qaadeen iyaga sanadkii hadheer ahaa sanadkii 2016-kii waana marka abaaraha ugu badan annaga ay nagu dhacayeen iyagana daad baa qaadayay iyaguna roob aan kuma ahayn ee buurahooda gubtay annagana waxaan roob aan ku ahayn meelihii Soomaaliya meelo waxaa jiray hadda 67 sano ka hor baraf kabdo la xiran jiray dad kabday huwan jireen barafna usoo dhici jiray dhaday iska dhihi jireen waa dhul barafa waa gaalkacyo agaarkeeda ilaa iyo hobyo iyo halkaas baraf baa ka dhici jiray waxaa dhacday marka dhulkii noocaas ahaa
een waxa ka dhacday hadda sanadkii 2017kii markaa ay taas nagu dhacaysay een waxa magaalada Amaara la dhaho iyo Baxdo iyo waxa lagu arkay een daruur tasoo degtay dhul ku soo degtay hadana halka la fuqay weeyday baa lagu arkay xunba noqon weeyday xataa marka waxa sababayay marka roobkan la didsanayay oo la dhacayay baa waxa kimikooyin badan baa la isticmaalayay kimikooyinkii baa markaas roobkaas ka dhigay mid inta biyihii laga miirtay qolofkii halka lagu soo tooray ama asagu soo dhacay kadibna dadkii waa cudurro badan iyo xoolihii dadkii oo ku dhaceen